بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحالي انو ها اكو بري حسابته اونلاين غور كست يا غوب كستو تشوكتو. وبرنامج تحالي انو ها امحان الله دوين كسول وما يسترني فورك حسيتو دي مسلم كتشيلو ما ان شاء الله. ان بالواحن كتشيل الروتس اوف كمبالا قصنا مريسكا امبولر فوم واحن تشعل سنين انو صاران اكو حوو تشينو او تصالح ارديد وما اركان بهدي تير انو كمبالا قص انو مينيس ايرو كتصالان كمبالا قصنا مريهيم و اركان بها barad wax la idin tusaya marka in kumbal laga sii qaab loo qorayo iyo shaqada aan muraajac ku sameyno find the cube root of minus 8 balini okay ayn soo qaadana marka solution waxaan idin oranayaa arday set wuxuu ino leeyahay minus 8 plus 0i wax kale ma qaybta real kuma minus 8 no qaybta imaginary kuma noqotay maxay 0 marka waxaan ku haysanaa walaal ee bartaasan ku haya b no way no hay never zero waxaan doonayaa inaan soo saaro r r maxay noo leegtahay a square oo minus 8 oo la square gareeyay oo logay b square zero la square gareeyay halka waxay noo soo baxay marka zero square gareysa waxaan u sheegmay en waa 64 marka minus 8 la square gareeyay 64 noqdo 64 no zero gay waa zero 64 no square ka saar waa maxay waa 8 isaga laftirkiisa baa kugu soo noqonaya plus waa r de ma waa noqoto plus moqto a minus ma waa noqoto moqto soo balaas hadii maxaad qaadan sanad ee 16 lagu weydiiyo bala 7 ba 16 maska qaadan sanad di 4 lagu weydiiyo 4 maska qaadan sanad r wanaagsan marka maxay naga dhiman hadaba argument keenay bay naga dhiman angle keenay soo saaro oo dumar kale waxaan u bedelnaa bowler moqt halka hadaba marka inu marayno waa xadeeyo ku jira waniga in badan daa baasha soo aragnay la inoo riyade in badan baynu soo aragnay 0 plus bi form ka buu qorin yahay wuxuu qorin yahay form kale a minus bi a minus bi waa xadeeyo ku jira maradin ku yiri a minus a plus b i wangal ku jira maxay waa 1 2 marka maxay haboon inuu shaqay ku shaqeyno sin bay iska qaadan insha Allah hadhow calaamadaha minus ka isaasan idin waali waxaan leeyahay marka theta wuxuu ino leegay ama our argument is equal to sin inverse baan leeyahay sin inverse baan leeyahay sin inverse kaas muhiim u noqonaya b deni waa 0 0 difar bay muhiim noo soo baxay r no waa 8 dan halka waxaan qaadanayna maxay sin inverse 0 goor ma hadba sin ku 0 ha sin ku 0 ha boqol iyo 8 iyo 0 saddex boqol iyo 6 iyo isku mid bay ahaayeen saddex boqol iyo 6 iyo isku mid bay ahaayeen iyo iyo 0 iyo marka maadaama aan dalku waaxdii koowaadna aynu labaadna aynu nidhi waxaynu qaadanaynaa marka boqol iyo 8 minus ka qaadanaynaa marka okay angle keenu haysa angle keenu waynu haynaa maxaan qoraa hadaba imika waxaynu qoraynaa r waan haynaa angle keenu waan haynaa polar form baan qoraynaa kay laynaga doonayna kaas waa marka polar form baynu qoraynaa maxaan dhahdaa waa r times r tin maxay tahay waa 8 cos 180 degree ama by 180 degree plus i sin 180 degree inta hadda markaynu hayno maxay naga leeyahay doonaya cube root baa leeyahay doonaya saddexdeen qodob aynu awl bis soo qaadanay baynu soo qaadanay maxaynu marka hore u baahanahay n is root of r baan u baahanahay inaga r tin maxay tahay waa 8 then n maxay tahay waa 3 cube root of 8 maxay noo leeyahay qodobkeena labaad waxaynu soo saari jirnay wixii la odhan jiray theta difar by n waa ruutkeenu waa maxay waa cube root waa saddex weyn deerna thetana muxuu noo yahay waa 180 waa balada 180 waxaad u qaybsan saddexdee maxay noo soo baxay manu lixdan kay noo soo baxin qodobka saddexaad aynu kusoo gabagabeynna maxaynu odhan jirnay 360 degree difar by n baynu odhan jirnay oo n waa maxay waa ruutkeenu root from waa 3 marka hadana 306 loo qaybiyo 3 halka maxaan ku haysanaa 128 ku haysanaa inta warkeedu inuu dhayay en ek intan marka horeba bowler bay qornaydo bowler kaas waan soo dhiganay isaga shaqadiisa way dhameyn horan soo dhigan maanta 10 ka halkan ka bilaabnaa waxay waa bartaasoon marka inta helo qodob kubadan ka bilaabnaa waxay ina soo saarno r cube ka saarno theta anu qaybno rootka 306 rootka u qaybno talabada labaad xigta maxay noqonaysaa talabada labaad xigta waxay noqonaysaa warta root kan haysana waa maxay root keenu waa cube root waa 3 dan ka maxay noqonaysaa
0 iyo 1 iyo 2 wala tani marka jar waa 2 yani 0 1 2 3 saddex root been iska qaadanayna een hadaba waxaan doonayaa set 1 qaadano duc qabayaan hada waxaan leeyahay set 1 is equal to r oo ku root laga saaray maxay noqon 2 ay noqon hada 2 in order times angle keenii koobad maxay noqon 60 bino keenu qaadanana waa 60 ga san qaadanayna halka marka waxaan oranaynaa waa cos 60 plus I sin 60 taas waa kaas sir 2 baan doonayaa hadaba inaan qaato sir 2 root ka saara waa 2 kaba ka sameeyay kaba ka sameeyay mar walba angle kan muxuu ahaa 60 inaa common difference kan muxuu noqonayaa 480 ma 480 ee 360 saddex loo qaybiyo muxuu noqonayaa 480 noqonayaa dan waxaan sameeyaa marka 480 waa common difference ki markasta 480 isu geeyna balkan 420 loo geey meel aanu noqonayn 480 cos 480 plus I sin 480 hadana waxaan baahanahay sir 3 saddex dhif ruudan qaadanay ma deen ku yiri ruudan laga doonayaa een maxaan haysana 480 haysana ka hore un baan geeyna 420 way 480 wada dhexdi hayaa baan ku yiri 480 ka common difference ki kaasna waa first term ki second term ki 480 buu noqday third term ki inuu noqonayaan laana marka waa 2 times haye ka maxaan dhahay 480 waxa geysan 480 300 meel noqonayaan plus I sin kana waxa u geysan 480 480 u geey kan u soo baxay 300 soo baxay laana yar waxaan jecelaystay habkaas ay idin ka fudud baan u maayaanayaa intaad ka bool u bedeshaan intaad ka rectangle u bedeshaan kan rectangle u bedeshaan kan rectangle u bedeshaan saddexdooda isku soo dhifto insha Allah halka aad waxaad ka aragtaan mar inta isdusa insha Allah een halka aan maxaan dhahday waxay noo yaalla exercise 6 bay noo yaalla exercise 6 na insha Allah inta soo shaqaysa kuun wala jibaariya labada power form ba labada la saaray insha Allah taala een kan power form ba la saaray kan power 6 kuuna waxa raadinaysa marka hore ku yibuud waxaadna sa ku yibuud of 1 set equal 1 ku yibuud of set equal 2 and 16 ku yibuud of set equal ku yibuud of set equal marka ku yibuud ki raadiso hadana mid walba isku ridki saraa halka waxa shaqaaba maxaan leedahay in ku jirta insha Allah waxaan jecelnahay ka soo shaqeyn doontaan een halka waxa inoo dhamaaday form 4 kii maxay gaadhay marka wixii problem isayna sariim ka ardaydu qaad kari maaya ama chapterada wixii aynu problem is yaro dhaadheer ku lifaaqayno wixii galnaa exam is calculation is meela complicatedka extendedka oo meen raarayn doona hadii laho laakiin manhaj shuu dhamaystirna halka si noogu dhanyahay een ugu horeyn alxamdulillaah ilaahay baan mahadnaqayaa inoo dhamaystiray u mahadnaqaynaa inoo dhamaystiray manhajkii inoo guulay een mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maxaan leedahay waalidkii wax soo baray iyo macallimiinta wax soo bartay baad baan ugu mahadnaqayaa marka saddexaad yahya abdulrahman oo igu nadeero ahay barnaamijku laantii aanu dhaqaaqeen ayaanu mahadnaqayaa idinka labsarkiina insha Allah waan idin mahadnaqayaa waan salaamay daawadayaasha een waxaan iska bilaaban doonaa form 3 hadii la ilaahdo assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh